إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء وحين كقالا دونا حيس دينا فضل الدعاء وآداب دعاء آتك وقيمها بضن إلهي لبريه فضلك أي لا ضحي يو آداب تيد وفضلك وحيا لن سمرك آداب تالا مرة سيكوبا بينو الدرارين دونا إن شاء الله فضلك إذا وحكم إذا إنا نفلين إنا أمرك إلهي سبحانه وتعالى wuxuu nabigu xusay markuu sharxayay aayada ilaahay wuxuu uduuni astajib lakum ilaahay baa wuxuu dhay bari ana waalidana aqbali innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam inna du'aahu wal ibadah du'aadu wa ibadada lafteedi markaas uu aayadan akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam macneedu waxa weey kala day ibadada tahay cidaan ilaahay ahayn lama bariyo ila ibadada ilaahay baa kaligii iska leh asxaabtu rasuulka waxay weydiiyeen sallallahu alayhi wasallam ilaahay miyuu noo dhow yahay oo hoos baa nuula hadalaa mise uu naga dheeriyo waan u dhawaaqnaa aayaddana soo degtay ku jirta aayadaha soomka dhexdooda waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun u sheeg inaan u dhow oonan ka dheerayn fadliga ducada waxaa ka mid ah xadiidka tirmidi ku sugana min xadiidi abi hurayra ee xasanka ah laysa shay-un akrama cala allahi min adducaa cibaadooyinka shaygu ilaahay ugu jeceliyay waa shayga loo yaqaana ducada tirmidi waxaa kaloo wariyay min xadiidi abi hurayra isna xasana man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'idi waalkurabi falyukthir ducaa fi rakhaa qofka doonaya maalintii adkaata inuu ilaahay aqbalo markuu barwaaqaysan yuu ladan yahay ilaahay ha baryo laakiin markuu ladan yahay hadduu ilaahay ilaawo marka kalena waxba laga aqbali maayo caaisha allaha ka raali noqdo iyaduna xadiid bay waraysaa dabaraani ku sugan sanadkiisuna saxiix yahay waxa uu nabigu yuhi sallallahu calayhi wasalam balaayada way soo degtaa ducada ayaa ka hortaga kolkaasuu ilaahay ducadaa ku joojiyaa salmaanulfarisi isagana allaha ka raali noqday xadiid buu warinayaa tirmidi ku sugan oo xasana laa yaruddu alqadaa ila adducaa walaa yaziidu fi lcumri ila albir qadaaga wuxuu ilaahay qadaray wax celiya ducada cimrigana waxa kordhiya samafalka iyaguna way qadaran yihiin ilaa lixdaa qodob baan ku dhaafi karnaa fadliga ducada aada u badan aadaabta ducadu markay fadliga yeelanaysa aadaabta muhiimkaa kuwanaa ka mid ah taxari alxalaal inuu qofku xalaasha ku dadaalo nabigu wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam wardadii oo ilaahay wuxuu idin faray wuxuu rasuullada faray oo ah cunno wanaagsan iyo camal wanaagsan marka xalaasha ku dadaala si laydinka aqbalo ducadiina waa kii xadiidka ku sheegay nabigu nin safarkii dheereeyey oo rafaadsan oo yaa allah laho si daacadnimaa ilaahay ku baryay laakiin xaaraani ku xeerantay marka fa annaa yustajaabu lidalika buri kaa ducadiisa sidee loo aqbalayaa kol haddii xaaraan uu cunay oo xaaraan xidhay oo xaaraan lagu koriyey warkii sidaah adaabta ducada waxaa ka mida inuu qofku ilaahay keligii baryo qul innamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada ilaahay baan keligii baryayaa cidna la caabudi maayo cidna la baryi maayo keligii baan baryayaa adaabta waxaa ka mida inuu kor u qaylqaylin markuu ilaahay baryayo udcuu rabbakum tadarucan wakhufya dee ilaahay baryo codka hoos u dhiga idaa daa rabbahu nidaan khafiyan nabiyullaahi zakariya markuu ilaahay baryo codka hoos buu dhigo qur-aanka ayna baraya adaabta waxaa ka mid a magacyada ilaahay inuu ku bilaabo oo ilaahay uu ku baryo asmaadiisa qul idcuu llaha aw idcuu raxmaana ayamaa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa siyaabaha ilaahay lagu afkartay ka mid waa inuu ogaadaa ana ducaa isticaanatun laistikhdaam
ducadu ilaahay baynu kaashanaynaa laakiin adeegsan mayno macnaha ducada bari oo bari oo laakiin dee ku dar asbaabtii markaad ilaahay wax barido aduna sababkii la kaalaya ficilkii adaabta ducada waxaa lagu daraa istiqbaalu lqibla inuu qofku qiblada u jeedsado waxay u daliilay xadiidkii saxiixaa markuu nabigu roobdoonta ilaahay u weydiinaya ummadda dee iyagu ka soo horjeeday laakiin markii ay gaadhay waqtigii ducada qiblada u jeesto iyagii buu dhabarka u jeediyey ducada adaabteeda waxaa ka mid a wanaagsan in lagu dadaalo alawqaatu alfaadila waalxaalaatu shariifa waqtiyada fadliga badane wanaagsan sida kuwan soo socda maalinta caraf bisha ramadaan jumcada habeenka saddex meelood oo meesha u dambaysa markuu qofku sujuudsan yahay waqtiga qofku waqtiga roobku soo degayo adaanka iyo aqiimidda dhexdooda markay labada col kulmaan kolka qofka cabsidiisu badan tahay kolka qalbigiisu dabacsan yuu soo jeedo xaaladahaasi waxaa loogu rajo badan yahay in loo aqbalo axaadiid baa dhammaantood wada sheegaya aadaabta ducada waxaa ka mida qofku inuu kor u qaado ibnu cabaas baa wuxuu lahaa waxaa jira gacmaha ilaa waxaa kor loo qaadayaa ilaa garbaha marka uu jiro shayga la yidhaahdo ibtihaalka ilaahay aada loo barayo istikfaartana fartaa la taagaya marka ducadana gacmaha kor loo qaadaya sunnayaashay ka mid ilaahayna wuu ka xishoodaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu addoonku intuu ilaahay baryo gacmaha hoos dhigato iyagoo maran inuu ku soo celiyo wuu ka xishoodaa waxbuu ugu soo ridaa waxaa adaabta ka mida inuu ku daro mahadnaqa ilaahay inuu ku bilaabo kuna khatimo salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaahay mahadnaqiisa iyo ammaantiisa ayuu ku bilaabaya dadka waa adiga arko haddaad qof wax weydiisanayso dee haddii aada wixii hore uga mahadnaqdo oo aada tidhaahdo waad wanaagsan tahay cishadaa waxbaad isiisay cishadaa waxbaad isiisay khayr allah ku siiyo qof wanaagsan baa tahay samahaagu wuu badan yahay wuuba kala badbadanaya wuu kuu muurmuuraya qofkii waa qof bani aadama hadda weli ku wanaagsanaa buu le wixii horaabaad igu mahadnaqday ba dee iminkana waa qof wax la siiyaa buu ku leeyahy leannahu wuu ma ilaawaya waxa la siiyo oo wuu mahadnaqaya marka qofkaasaa istaahila in wax la siiyay buu ku leeyahy haddii aad qofka wax ku dafirto oo tidhaahdo dadka waxba ma siisa haddaad wax siisana wax yar baad siisaa oo hooyo ku go-ah dee oladoo iminkana naga tag buu ku leeyahy maxaad haddaa nagaga soo socotaa addoomihiiba caynkaas aasinaydeen ay isku wada addoomahaydeen ilaahay ina abuuray maxaad u malaynaysa subxaana wa tacaala haddaad inkirto muxuu ku siin dee waaba inkirtaba intiisii hore ah lain shakartum laasiidannakum shukrigu waa inaad u mahadnaqdo walain kafartum ina cadaabii la shadiid kufriguna waa kufraanu nicam waa adoo dafiray oo tii horeba ku mahadnaqila ayaad haddana afka soo taagaysa adaabta ayay ka mid tahay qofku markuu ilaahay baraya inuu qalbigiisa soo jeedo oo aanu xaadir macnaha maqane jooga waa inaanu ahayn afku unbuu wax ka dudubinayaa duco waa inaad isdhegaysataa qalbigaagu soo jeedaa adaabta ducada waxaad ka mida inaanad qaraabo goysnimo iyo dembi dadka ilaahay u baryin oo ehelkaaga iyo ummadda waa inaanad habaarin haddaad habaarayso khayr ma leh adaabtay ka mid tahay cadamu listibtaa alistibtaa alijaaba markaad ilaahay barayayso waanu barino waanu barino waxbaba nalaga aqbali waayey ha odhan waxaa adaabta ka mida aljazmu fi ducaa ilaahay wuu iaqbal ilaahay wuu iaqbal waa jazmi go-aan laakiin ilaahay wuu iaqbal haddaad doonayso ilaahay wuu iaqbal haddaad doonayso waa tacliiqaasi meesha ma qabta ilaahay subxaana wa tacaala adaabta waxaa ka mid a ikhtiyaaru jawaamici lkalim kelmadaha ducada macnaha ducooyinka gudaha ballaadhan aad aad doondooto rabbana aatinaa fi dunyaa xasana ayaa ka mid a allahuma inii asaluka min khayri maa asalaka min nabiyika muxamed waxaa ka mid a adaabta tikraaru ducaa haddii wixii aad baraysay laga aqbali waa ku celi oo ku celi oo ku celi ila ilaahay cid aan ahayn ma haysana subxaana wa tacaala adaabta waxaa ka mid a araqbatu alcidamu araqba in abateedkaagu weyn rajo weyn ilaahay aad ka qabto dad leed un iska bari kolleyba waxba ka aqbali maaye arrin maaha taas adaabta waxaa ka mid a inuu qofku naftiisa ku bilaabo rabbana akfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan baraka allahu fiina wa fiikum markaad cid u ducaynaysa adiga ayaa kaaga baahi badan k
keligood dadka ha u ducaynunuun ee adigu isu horeysay. Adaabta waxaa ka mid a in waalidka laga ducaysto, adaabta waxaa ka mid a walaalaha in laga ducaysto oo tidhaahda bal markaad maqanta aynu kala maqanna aynu isu soo ducayn, sida xadiidkii saxiixu muslim ku sugnaa uu tilmaamaya min xadiidi Safwaan. Adaabta waxa uu ku daray Xaafid ibnu Xajar in wejiga lagu masaxo, isna waa raaciyey. Labaataneeye adaabta ka mida baan dareeriyey, iyo lix ka mida fadliga ducada. Macnaheedu markaa waxa weeye cibaadooyinkaynu wadno bishan Rabadaan aan ku darsanno inaynu ilaahay barinaba dhowrkii saacadoodba mar ilaahay bar intood gacmaha hoos dhigaso, af soomaaligaaga kaga dherag, biyiga gacmahaaga laga dhargaa, wixii aad ka cabanaysana ilaahay inuu kaa dulqaado weydiiso, ku celceli dadka wanaagsana saalixiintii waalidkii ehel ka ducayso iyo asxaabta. Inahaas marka la isu geeyay, ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu inaga aqbalo ducada. Wahada maa aquluhu wastakfiru llah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.